magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana maanta waxaa ka furmay kulan loogu magacdaray kulanka maalqabeennada iyo dowladda. Waa madal loogu talagalay in kor loogu qaado maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegayo in labadii sano ee la soo dhaafay uu kordhay. Warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray Sacad Cabaas. Tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed ka dhacay guud ahaan dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abuurtay jawi ganacsi oo habboon, islamarkaasna ay ku dheehantahay furfurnaan ganacsi oo xora. Waxaana isbeddeladaasi kadib fursadaha maalgelineed ee ka bannaan deegaanka Soomaalida ka faa'iidaystay in ka badan 1564 maalgeliye oo dhammaantood u dhashay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo isugu jira qurbajoog iyo qaranjoog. Kulankani wadatashiga xukuumadda iyo maalgashayaasha deegaanka Soomaalida uu soo qabanqaabiyey xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa furay islamarkaasna ka waramay fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida ee loo baahan yahay in la sii xoojiyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar: aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo idiin furo wadatashigan halkan aan isugu nimid ee looga hadlayo in la isweydiiyo fursadaha investment ee maalgashi ee ka jira deegaanka oo ganacsatada deegaanka, maalgeliyayaasha deegaanka iyo kuwa aan deegaanka ahaynba labaduba ay ka faa'iidaystaan. Waxaa iyaduna habboon inaan xoogga saarno in maadaama dadka deegaanka u dhashay xagga ganacsiga runtii ay aad iyo aad qabateen uga saarnaa in badan in fursadaha jira marka hore iyagu ay jaanis helaan ay ka faa'iidaystaan. Intaan la gaarin beeraha iyo warshadaha iyo fursadaha magaalooyinka ka jira keliya, dhinaca finance iyo banking keliya ayaa ciidda ka badan, telecommunicationka sidoo kale. Marka maalgashiga deegaanku maadaama uu hadda xilligan nabadgelyana uu yahay, dowladduna ay diyaar u tahay in dadka ay gacan siiso in dhammaan wixii xoga la ururiyo oo sidan oo kale wadatashi la isugu yimaadana waa muhiim. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan rajaynayaa in wadatashigan uu ka soo baxo, natiijaduna ay noqoto in jiho la isla qaato oo ayna noqon mid ku kooban uun halkan inta maanta lagu wada hadlo wax la isku weydiiyo insaa lagu kala tago inay noqon, baan rajaynayaa. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay maalgashayaasha iyo xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida in ay muhiim tahay in laga soo qayb geliyo kulamada noocan oo kale ah wadamada dariska ah, si buu yidhi, fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka looga faa'iidaysto loona sii xoojiyo xiriirka ganacsi iyo midka daris wanaagba. Waxaana ku boorinayaa inaad dalalka jaar hal shir oo ballaaran oo dadka jaarka ah iyagana ee Soomaalida kale loogu yeedho halkan si ay fikir isu weydaarsadaan in ganacsiga hortibaadan xaggooda inooga badan yahay in kaasna la qabanqaabiyo. Dhanka kale, wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Mudane Cabdisalaam Yuusuf ayaa sheegay in xafiiska uu diyaariyey habka fursadaha bannaan ee ka jira deegaanka Soomaalida loo maalgashan karo. Wixii kuwa taabagalay waaya aragnimadooda, kuwa hadda xaalad in laga caawiyo u baahan inay soo jeediyaan. Waan dareemayaa infrastructure-ka aada buu liita, jidadka shaqooyinkaad haysaan meelaha qaar jid ma laha, layd ma leh, biyo ma laha, dadka qaar waxaa laga yaabaa dhul inayna dhul ku filan inay helin. Marka wixii caqabada, wixii baahiya, waxaan doonaynaa in degdeg looga jawaabo. Qoraal baa laga diyaarin, hadii la yidhaa qoraalka marka waan isku dabagelaynaa. Kulankan runtii ay joogto inoo noqon doona, hadii la yidhaa ama 3 bilood ha noqdo ama 4 bilood mar baan qaban doonaa insha Allah. Intaas kadib, maalgeliyayaasha deegaanka Soomaalida ayaa si qoto dheer uga dooday sida ay u sii xoojin lahaayeen maalgashigooda ay ka wadaan deegaanka Soomaalida iyo ahmiyadda uu leeyahay kulankani. Waxayna ka warameen caqabadaha haysta ee kala kulmaan bulshada iyo xafiisyada ay bahwadaagta yihiin, sidoo kalena waxay halkaasi ka soo jeediyeen talooyin iyo tusaalooyin. Qofku rabo inuu hantidiisa iyo maalkiisa uu geliyo meel, waxa u horeeya u baahan yahay waxaweyaan inuu jiraan waxyaalo ku dhiirogelinaya inuu sameeyo oo maalgashiga isaga ah. Ugu muhiimsan ee qofku intuusan maalgashanin lagu dhiirogelinaya inuu ogaado inay tahay kow damaanad inuu helo hantidiisan, inaanay ka lumeyn in damaanadiisa inuu helo. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada ugu badan hadda xagga maalgashiga la yidhaahdo aada loogu yimaado, sababtuna ay tahay kow resourceska yaalo aada u fara badan. Deegaankeena marka la eego resourceskiisa 1% xataa kamaynaan faa'iidin oo maynaan ka faa'iidaysanin. Caqabadaha jira markaanugu eegno, kow waxaa ka ah Soomaalida marka la yidhaahdo shuruucda ma naqaano. Waxaan wasaaradda ku dhiirogelinayaa waxa ugu horeeya in aada loo print gareeyo sharciyada maalgashiga. Hadda shirkan maanta la qabanayo, annagoo qurbajooga oo magacayagu xafiiska qurbajoogta uu yaallo,
ورئي وعالك ما نهين أنا واسكسو عنا بان راندم لحفيزك وقال لي مرسانا لقود شير باتشرا سالة تشير هورا تشري واحد أودي كارين لا أذيهن حفيزك قربة جوكتو يا مالقاشيو إنو دادك مقعدو انتو روريو قربة جوكتا وقدرو راندم ماسيجيس ويلاهدو وحاسي وحاسا إمون دونا وحاسي وحاس باديع دونا أنا غانا ديارين لا تكنولوجي هاني حتى فري أوف تشارج نحن كسمين محاسبوا إنه أرمي محتى نجار مرتهم محاسبوا إنه محتى قبل هذا كله نجار مرة يدقن هذا كله وحاسبوا إذن كدولة نوع إذن كمامل نوع إذن كحكم كنوع هي إذن كان ينكو آمن محتى وحاجة يوردم وح الله الله كقبطان نمجر جست كلا قارك مدة مزولين تيك سو قريب قال كل عن كان وضد تشجع أي وصوب بندق مالجليش فرصة ها مالجشي كبر نحن دجان ك يطلب بحنا قصية حفيسي دودا وحين أوجب بعدين إن سد أوجها بنا يوقف في إيريستان فرصة هاسي كلان كان ايا انتو سعد وحاشير قدومين اي وزير كمالقشيغ ايو قرب جوكتا دولة ديغان كاسومالادا عبسلان يوسف ايو كوحيغان نديسا وحينا جوابك بحيان عباشوين كاسي كاسو يري مالقلياش يا ديغان كاسومالادا شركاني وداتاشيغا حكومة ايا مالقشياشا ديغان كاسومالادا او سوقة بانقابي اي حافيس كمالقشيغ ايو قرب جوكتا دولة ديغان كاسومالادا يوددي سوا هايد سيدي لوغود ايرقلل ها مالقشياشا ديغان كاسومالادا سيداي مالقشيه كلا دوان اوغا سمين لاهين ديغان كالصومالي دا سلمار كاسنا لا تشي ايولا سمين لاهيد حكومة دا ديغان كالصومالي دا ايا واحا وكسو دماده جو ويدقن ايس افقارد سعد عباس علي ورقا ارتين تشيك تشيكا